Assalamu alaikum, Red Toronto. Aski no gaban yar Red Toronto. Assalamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh. Mudanayaali marwooyin marti sharaf ki qiimaha iyo qayaha badan waxa barnaamijka caawin oo dadhiin doonta gabadhaad u qiimo badan oo aan ka hadli doono qofkay tahay laakiin waxaan ka codsanayna barnaamijkii inta la bilaabin laba arin oo muhiim ah please barnaamijku waxa dadhiin doonta gabadhaan sheegi doona hadii ay beedmo laakiin anoo ka faa'iideysanaya introduction ka gudoomiyaha Alpha Trust Dahir Cali Kulmiye iyo walaal kale oo qiimo badan waxay ka qayb galeen kulankii tacsiid ahaa ee loogu talagalay walaalihii qiimaha badnaa oo ay ka mid ahaayeen Ilaahay ha naxariisto jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo walaasheen hodan hodan leeye iyo odageedii iyo walaal kale oo qiimo badnaa oo isna la yiraahdo Mahad oo isaguna ka mid ahaa xubnaha ururka Alpha Trust dhaqaale aad u badanna ku bixin jiray ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Tanzania laakiin hodan iyo mahad waxa ay dad aad isku gudhow iyo odageed mashruucyo iyo barnaamijyo badan dalkii ka qabanayo horumarina marka gudoomiyaha iyo intii ka qayb gashayna ma tashay kulanka tacsiida waan run ahaantii u duceynaynaa walaasheen iyo dhamaan intii kale ku gariyootay Ilaahay subxaana wa taala jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo qiimaha iyo quruxda iyo sharafta bulshada ku dhaxlahaayeen haba ugu horeysa walaasheen hodan waa midan halkan lagu soo koobi karin aan wada dareenay dal iyo dibadba raalli hada Toronto aw Toronto raalli hadan gurena ilaahay wuxuu naxariisay jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo dhamaantood waan u duceynaynaa waxaan xuseenaa hadii aan ogaan lahayn in kulanka tacsiidu uu ka horeyn lahaa xafladeena lama qabteen waa muhiim taa in farinta ay baxdo xaflada Alpha Trust July 18 waxaan u qaban qaabinay 3 bilood ka hor qarxii ay ku dhimatay walaasheen iyo walaalihii kalena wuxuu dhacay 12kii bishii July marka 12kii bishii July oo 6 maalmood ka hor hadii qarxu uu dhacay xafladeenu qaban qaabadeedu uu socday 3 bilood ka hor waxaan jeclaan lahayn in walaalihii kale ee abaabulay qaban qaabiyay inay maalin kale ku aadiyaan laakiin ma aysan dhicin sida daraadeed qaladkaas inagu malihin hodan wayna taabanaysaa waa qof Alpha Trust ka mid ahaa mahad uu na taabanaya waa qof Alpha Trust ka mid ahaa marka marnaba lagama yaabo in xafladeenu ay ku aadi lahayd maalin aan ognahay tacsida dad sidaa u qiimo badan marka waa muhiim inay taa cadda waana la weydiiyey waxa la yiri maxaa tacsida iyo kulanka isku waadisan laakiin xaqadu waxay tahay xafladeena qabanqaabadeeda 3 bilood markii laga soo laabtay xafladii ay ka soo laabatay shukri April ee London aanu ku qabanay ayaynu bilaawnay maxamed iyo ester ilaahay qeyrasiye 18ka July baan ka codsanay sababtoo ah jimcaha iyo sabtida waxa ku aadan semi-finalka iyo finalka ciyaaraha marka waynu ka wareejinaa badana qamisteenu ku aadinaa jimcaha iyo sabtidana Red Toronto arooska iyo xafladaha badan yihiin marka xafladan caawan qabaneyno waxa mar labaad cadeeyneyna anagoo ka jawaabeyna su'aalihiini 3 bilood ka hor ayaa la qaban qaabiyay ma aheen wax aan ku aadi lahayn maalin tacsiya oo murugo badan oo dad saas u qiimo badan inaga baxeen marka fariinta way cadahay qofkii mugdi uga jiray ma filay inaan uga jawaabnay aad baad u mahadsantiin waxa markan jecelahay inaan ila soo dhaweysiin barnaamijkan caawan u dadhiin maayo waxaa dadii doonta sanadkii horena dadhiisay gabar qiimo badan oo ka mid ah xubnaha ururka Alpha Trust ee waddanka Canada gabadhaas waxay noogu timid magaalada London iyadoo ina mataleysa sanad guradii shanaad ee xafladda ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust oo lagu qabtay waddanka UK sida daraadeed waxaan aaminsanahay inay tahay qofkii saxda ahaa waliba warbaahinta ku jirta u shaqeysa telefishinka walaalaheena qiimaha badan oo aan caawa ka hadli doonay Hormarka TV iyo asxaab fara badan aan caawa u mahadcelin doono Bakri Media ay ka mid yihiin iyo dad fara badan oo ay ugu horeeyaan Easter Restaurant ee ururka Today marka list dheer oo dad badan aan u mahadcelin doono ayaa caawa noo qoran laakiin fadlan waxaad ila soo dhaweysiin gacmaha iskugu tantiin si qiimalan aad u dhageysan doontiin barnaamijkan caawa oo socodka hadii aad badisiin fadlan mikrofoonkeena qabsanayna waxaan leenahay walaal waqti badan baan naga galay socodka jooji marka fadlan ila soo dhaweeya gacmaha isku dhufta
xiriiriyaha iyo daadiyaha barnaamijkeena caawa shukri maxamed gujir. shukri todoba saac bay london usoo socota si idiin matasho oo london xafladda uga qayb gasho marka si gaara ayaan runaanti u qadarinaa shukri soo dhawow. aad iyo aad aa mahadsantahay walaalkay. bismillaahi raxmaani raxiim. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. maxamed siciid waa mahadsan tahay inay soo dhaweysay, badanaa anaa dadka ku soo dhaweeyay microfoonka. aad iyo aad aa mahadsantahay adoo weliba marti noogu ah magaalada toronto. haye reer toronto, asalaamu calaykum. seytiin maanta maasha allah. bismillaahi raxmaani raxiim. allahuma ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlil cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. waxaa rabaa inaan igu soo dhaweeyo caawa alpha trust. wixii qabteen, wixii bilaabeen waxqabadkoodii sanadka 2014, wixii ka qabteen magaalada london, gaar ahaan london iyo waddanka uk, ayagoo iskugu tagay walaalo sharaf leh, dhalinyar ku jirto, culamaa idiin ku jirto, dad aqoonyaha ah, oo u istaagay inay waddanka horumar ku gaarsiiyaan waddankeenna hooyo. sidoo kale 2017 wixii noogu yimaadeen magaaladan ee toronto, marka ku hadlayo codka horumarka tv iyo bahda horumarka tv waa garab istaagnay. sidoo kaletana waxaa ku faraxsannahay inaan haddana garab istaagno oo sanadkoodii saddexaad inoogu imaanayaan magaalada toronto ee dalka canada. waa mahadsantiin. alpha trust present today waxa weeyaan dadka baahida gaarka leh iyo u naxariiso naafada is the theme of tonight's evening. sidii caadadii wanaagsaneed oo noo ahayd, waxaa rabaa inaan ku furo insha allahu tacaala barnaamijka ayatullahi alkariim. zikriya noo akhrinaya aayadaha alqur'aan alkariim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. ما شاء الله تبارك الله جزاكم الله خير جزاء. هذه هذا مهتنتهي marka anaga barnaamijkeena sii wadanayno ilaahay ha noo barakeeyo maadaama ku furnay aayatullaahi alkariima oo qur'aanka. waxaa rabaa inaan meeshaan ka sheego marka horeeto inta qof oo kasoo qayb gashay oo taageersan ururka alpha trust dad badan maasha allah tabaaraka allah. anoo ku bilaabaya bahda saxaafadda oo lagu kala harin maanta waxaa nala jooga bakri media maasha allah tabaaraka allah, horumarka tv oo aniga ku hadlaya bahda horumarka tv codkooda, hiiraan online sidoo kale, iyo voa iyo universal tv. marka haddana waxaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfoneka qof aad iyo aad qaali noogu ah oo u qiimo badan maadaama nahay reer toronto, gaar ahaan maxamed cilmi oo ista restaurant oo ah main sponsorska. maxamed cilmi oo ah main sponsorka oo weliba ah ambassadorka iyo guddoomiyaha ee ururka alpha trust
أو تيم كندا عضوة. محمد كسودو ميكروفونك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وان سلام دمان دتك مرشرف كسوقيب قال عاوه ان ولا عليه ان الفا تراست ان وكم حسنتين ان سدوك لو حماد علني الفا تراست او شرفين ان ناخذ امباسدرك او غامنا تورنتو يا دمان قدقين قيب كسوقيب قال ماشي مرك ادم حسنتين كسو دواد عاوه برمشك. Oh, Mahsanta Muhammad, he's a man of few words, mashallah. Any room, Anuku Hadley. Sasa, inshallah, Ta'ala, Regenia, Dr. Murfunkali Rahdo, Hadley Room, Anni Noguso Koban, inshallah, Ta'ala. Of Kakala Arabina Kusodu, Mikrofonka, Otke Ray Fadlan. Of Adi Ad Kaliwa, Urk Alpha Trust, or Merki Shakado, the Bilavin, Ilaha de Tagiriyo. وحويان قفكي كدن بيي إن نورث أمريكا لكانو يونيفرسال تي في أو أه طيب محمود شيخ كسو دوا ميكروفونك. طيب محمود شيخ هذه أد. السلام عليكم. وحان ربا مركوري إنا نومهد عليو أساسها ألفا ترست داهر على كلمية يا صحاب تيسا محمد سعيد يقبضن وكيل كا ترونو إيريا وحن ليه هاي واحد قبضتين وح يعني أنا لقبكرن دي إلهي أجرني كسيو هدي عن وحي الكير هذا ألف ترست ألف ترست وهي أتاجنت هاي إني مساكين تا أمدت كديباتي سنة فدا وحوق بطو نجوا حنوجا مركي بلابتي دت كان سكوت جي اسمه ألف ترست ودت جعل إني أمدت كديباتي سنة حوق بتان رنتين أنا كل سو إن سومالي ودن تجي دين أول بيه سوماليا أم بدك على كسعود أم بيوش كسعونن جعلنا إني أمدت أس مساكين تا وهو قبطان وحن ليه هي ظاهر ياس يرجع الله صعود بيج قبلها الله صعود إلهي أجرني كسيو وحن ربا إن أمها تعليو جالية رير ترنو ومركي سدحات وأني ما أنا يو ألف ترست رنتينا مرول بسفي عن وقصة غيب قالوا إذن كان وحن ليه هي وما هسنتين إلهي أجرني كسيو وحن ربا إن أقف إذا استفر صدن gabadha walaasheena hodana leeyay oo dhimatay qarihi kismaayo galabtan aan ka qayb galnay aniga daahir iyo xildhibaankaba meeshi loogu sameeynaayo brojectda ayadana waxaan leeyahay ilaahay naxariis jana ka warabiyo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo runtii fursad qaali ah oo mar walba ku soo aado today oo ah ayagana ragga iyo isku keenay عيارها صعدة يقولون وحن لا هي واحد قبتين يعني وحن لقب كرين رنتي أنجو مرول بوحن هي ذكر تاجر عيارها رنتي نوحن لا هي مر لبعض إلهي خير ذكر الكسيو ولا لي لو آدي آدي يا دمها سنتين وحن رجيرنا عاوة ألف ترست إن تاجر في عن لوموجيو ظاهر يا صحابتي سنة وحن كم ارتقادني in Washington in ogii maadan hadii Ilaahay raado anaguna aan tusna inaan soo dhaweyna Maxamed Saciid mar labaad aad iyo aad iyo aad u baahantiin Ilaahayna khayrayna kasi waxaad qabanaysaan abaa wanaagsan aad iyo aad u mahadsantahay reer Toronto markaan nahay there's Somali excellence idad nagala soo qayb galay xafladan oo ballaaran waxaan rabaa inaan mikrofoonka ugu yeero qof aad iyo aad qaali ugu ah bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Toronto Faisal Hassan. Faisal ma sha Allah si lagu jecel yahay maaragtay ya Faisal waxa weeye xisbiga mucaaradka ee NDP ga York South Western shaqo badan oo xoog leh qabtaan xuquuqdeenii u doodaan marka Faisal aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxa uu markii saddexaad oo naga soo qayb galay xaflada Alpha Trust. Assalamu alaykum habeen wacan wanaagsan shukraan aad iyo mahadsan tahay mudanayaal iyo marwooyin madaxda sare ee maartay hay'adda
Alpha Trust inooga yimid dunyada dacaladeeda markii hore ku soo dhawaada Toronto markii xigana waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida wacan ee aad ugu adeegaysaan dadka maaragtay u baahan gargaarka taageerada khaasatan sanadkan oo aad maaragtay aad ugu talagasheen inaad gargaar u ururisaan dadka naafada ah dadka aan maaragtay naafada ah u baahan gargaarka taasna waa arrin runtii aad iyo aad maaragtay u wanaagsan marka waxaan jeclaan lahaa dhammaantiin wixii aad ku taageeri kartaan walaalaheena reer Toronto iyo nawaaxigeedana ka qayb qaata maxaa yeelay waa la socotaan dadka naafada ah ma haystaan hay-ado dowlado u gargaaraya marka taageeradaasna waxay noqonaysaa mid muhiima ta kale waxaan doonayaa sidoo kale inaan halkan tacsi ballaaran uga diro arrintii ka dhacday Kismaayo runtii dad fara badan ayaa naftooda ku waayay halkan gabadha walaasheen hodanaa leeya caawa halkan waxaa loogu sameeyey baroordiiq iyadana waxaan leenahay samri iimaan allah inaga siiyo jannadii firdowsan allah ilaahay ha ka waraabiyo sidoo kale walaalkeen allah u naxariisto mahad cabdulaahi nuur gurguurte oo anigu shaqsiyan aan garanayo anigoo yar runtiina aan ahaa shaqaale u shaqeynaya aabbihiis dabcan dhammaan cabdulaahi nuur gurguurta iyo dhammaan reer gurguurta oo dhan waxa aan halkan uga dirayaa sidoo kale tacsi in ilaahay samarna inaga siiyo isagana cabdulaahi mahad cabdulaahi nuurna jannadii firdowsa ilaahay ka waraabiyo aad iyo aad u mahadsantiin. Thanks, Faisal. Somalia is known to be the land of poets. Somaha, waxyaalaha kale markii dhacaan runtii dadka qaarkood rajo darro ku dhacayso. Laakiin alxamdulillah rabbil alamin, we're very resilient. Dad adag baan nahay oo ka socdo. Yeah? Marka waxa rabeena ugu yeero maadaama tahay land of poets, dadka aad iyo aad ugu fiican suugaanta iyo abwaaniinta naqaaliga ah. Waxa nasiib ku leenahay magaalada Toronto dhowr abwaan nala degan ee gabar ka mid tahay aniga aad iyo aad u taageersanahay oo shaqadeeda fiirsado qoraalkeeda aad u raaco waxa weyna qofta kaliya ah qoraalkeed si fiican u akhrin karo waxa rabaa inaan u yeero hay diyaar ma tihiin waxa rabaa inaan u yeero abwaanada daada yar ee quruxda badan yaa ma jecleyn in loogu yeero abwaanad لكن نحر نحر شيخ كسو دو ميكروفون ان شاء الله تعالى يا ابوان عرفات من كل صعبه قصب بنا اساس عتان سما ما شاء الله عرفات ما شاء الله ما انت او سود بنا سحرتي يا حضرتك ايه يا كف في عملك كره حيسته waddan kanada waxa laga isticmaalaa ladies first laakiin anaga dhaqan ahaan nimankan ugu horeeyay kanadaan joognay ku saa ku qajilahay mi boqol sidban soo xirnay hadar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa habeenkii labaad ee xaggan aniga nuxur baan soo istaagnaan umaleynayaa ilaahay baa nagu simay cimriga noo soo dheeraaday allah inoo sii dheereeyo dad badan oo noola oo ay walaasheen ka mid tahay maanta aan jignay baruudeerdiidii aan maanta aadnay baa ka mid a dadkaas soo gaadhinay ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo shaqo fiican baad haysaan in laydin bogaadiyo laydin dhiirigeliyana waa mudan tihiin haddii xataa wax badan ay idin qabsoomin dad dadaal leh oo aan daalaynin baad tihiin dad macnihii in la dhiirigeliyo mudan si ay haddana sanadka kale haddii ilaahay gaadhsiiyo ay ma garanaysaa intii ay wax tareen oo kale iyo in kasii badan wax u sii taraan aniyo nuxur waan isqaybinay maanta anigu xaggii baan tegay waan soo kafar gareeyay markaan xagga ingiriiska ku daray yaa anigaa soo haqabtiray macnihii maanta caawna iyadaan haqabtiraysa insha allah inkastoon anigu suugaanteeda jeclahayoo dadka macnihii taageera ee ku taxanaan ka mid ahay insha allahu tacaala iyadoo weliba ay samaynaysa macnihii
isbeddel xagga suuganta ah oo kor u sii socotaa een buugaag qaarkeed ay qortay baa dhaxda ku soo jira marka insha Allah aan soo dhaweyno aan wada dhageysanayna ka dhiganin xogaa inaan maartay suuganteena ka dhiganin xogaa entertainment yana ka dhigan suuganta waxa qofku uu ku cabirayo in la fahantaan een haduu jeeb ku xogaa sidan si yar lahayd horta gacanta inaan ka qaadi markay baasho bilaabato marka lagu xasuusiyo dadka say ugu baahan yihiin jeebkaagana waa inaad horey faraha u gelisaa wayaan marka waxaan leeyahay in la dhageysta soona dhaweeya gabadha assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka ugu horeyso ilaahay subxaana wa tacaala oo noo qasday inaan imaano noona fududeeyay inaan kulankan quruxda badan ka wada qayb galno sanadkan sanadkiisa kale sanadkan sanadkiisa hore ta dhacay marka xigtana waxaa iskale ururka Alpha Trust oo shaqo anaga aan qaban lahayn noo qabta way hadda maanta dhana kaligeena wax qabanayno qof walba wuxuu leeyahay ma yaa dabartay wax ma qaban kartid xagga iska dhiganaysa laakiin had ayagu waxayna tuseen inaan wax qabsan karno shilimaadkan aruurinayno inaan wax ku qabsan karno umadeena aan wax u qaban karno umada xagga joogta anagaana fiirsanayaan indhahooda waa anaga si kastaato qarax loo la beegsado si kastaato halyeegeena loo dilo ma ninku waa baqaya hore u soconayna naagiska ilaa aan xariisto hodanale qulubteena way gilgishay halyeey baa naga bax yani mikrofoonka xataa caawo sibu ila jareynaya waa shucuurteeda kacsan si kastaato halyeegeena loo dilo halyeeyada kale to ku daba jiray inay baqaan baa la rabaa ma doonayna inaan baqno wadanka anagu ma sugaya ama halaq hal ahaado ama bahal hal ahaado ama dad wanaagsan ka soo baxa anagu umbu na sugaya qofka ma sugaya ma jirto maadaama uu dhahay awaanka caawada ay kafaalo qaadaysid oo aan rabo inaan maxaa la yiraahdaa kafaalo qaado kafaalo qaad baa horta waqtiga Alpha Trust la sameynayo 2014 iyo 2014 waana waqtigii aan baranayay Soomaaliga marka iska raali noqda maansadan waxa la yiraahdaa baahiye godkaba laba maansan rabaan meeshan ka soo tiriyo maansan waxa la yiraahdaa hal abuur u sheeg waayo hal abuurku waxa ah qof kasta oo fikradkeena kaliya ma aha abuurku inuu hal abuur yahay waxa hal abuur ah kan ganacsatada sameeyo oo ganacsiga sameeya cameramanka kan edit gareeya yani qof kasto fikir keena hal abuur ah hal abuurka hadaan maqashin inaad abuun kaliya fiirsin maaha marka maansan la yiraahdo hal abuur iyo labada maansan aan ka tirinaya baahiyay godka qodo dabcaalnimoyga oo dhimo fakhriyo gacmaha beel gaajoyba oo hoog yaa uuyaan gurgurta gaadiid uu heli kara yaa gamaan agooma ah gasiin maalin siin kara midka gagay banaan yaal guri buu mutaystay go'amo uu awoodaan gudcadaaga aan curan misna guuyo aan hanan garashadu ma moogtahay gaduud iyo cagaar iyo hadday guriga ku taal gabigeed qudaartii bal isgaro waxaa jira guud ahaan dharaartii mid haraadku gubayo galaas aan biyaa helin arad gaamura jira hadaad gelin bacayn xiran hadaad gelin bacayn xiran garbasaaro midaba le bal garays ha joogtee gambo qura mid baan helin yacni hadaad garbasaarada iyo saakooyinka iyo wax dhan iska bedelaysid iskaba dhaaf ba guntiinadaas la xiranaya garbasaar xataa mid baan helin qayn gambo mid baan helin gambada yarta hoosto lagu xiranayo tiraa 500 aad ka qarxay macni ha arad gaamura jiray hadii gelin ba cayn xiran garbasaaro midaba le bal garays ha joogtee gambo qura mid baan helin haday gaajalo idii kula tahay waxaan go'in laba gelin mid baan helin goos qura wax qaban kara haday geniyo lacageed bangigaaga kuugu gaaxdeen maalinba haday bangi kuugu gaaxdeen mid baan shili ma soo gelin guyaal dhowr hootigay ma aaminaysin dad baa waxa jirta aan helin ba lacag sanado kale waxba laga yaabaa inuu waxba soo galaadna jaagiyo bangiyaal baa lacag kuugu jirta iska badhaaf baa adiga bangiyaash kuugu jirta dad baa soo gelin ba shilimaanta iska tuurtido meelahanta iska dhigdhigtay iska iloobaysi dad baa soo gelin wax kastoo la gaartahay hadaad garasho leedahay ruux goob ayaa jira aad na geyso aaqiro inta aysan kaa gurin waxaan aa haysatid
waxaan aheysatid maalin bay ka dhamaanayaan caafimaadku maalin buu dhamaanayaa noloshu maalin bay dhamaanaysaa hantidu maalin bay dhamaanaysaa laakiin haddaad ubad ka siisid ama dadka maskiimada ah siisid aakhiro umbad wax sii dhigatay oo sii horumarsad qiso yar baa meesha iga soo baxday dadka wax bixinaya horta waa inay samir lahaadaan ay wax ku bixiyaan nin baa waxaa la yiri shiiqa wuxuu diraa la dhahay ardagiisa kaas wuxuu yiri waxaad heli waxaad arki doontaa saddex shay saddexda shay ay arki doontiin midna cun buu yiri midna xabaal midna soo qabuu yiri waa saddex shay midkii ugu horreeyuu tegey markuu tegey buu damcay inuu cuno waxay ahayd wax qaraar badan oo korka ka qurmoon oo tixsi ku degayo wax kaste laakiin shiiqii siyaa diray soo ma wuu cunay wuu tegey midkii labaad baa la yidhi xabaal wuxuu god dheer buu intuu qodo xabaalo markuu xabaalo is yiri waa dhambays oo ka tegi rabay buu soo bax haddana wuu xabaalo kasoo daba baxay dhowr jeer markuu xabaalo kasoo daba baxay kasoo daba baxay kasoo daba baxay buu iskaga tegay kii saddexaadoo la yidhi soo qab uu ceyrsaday suu ceyrsanaa u ceyrsanaa bay meel dheer oo bohol ah bay geeska kale uga booday boholshii uu ku imaaday uu hantaa tirooda wuu noqday shiiqii uu noqday marka kasoo wuxuu yidhi shiiq saddexdii waxyaabood waa soo sameeyey suyiri a waxaan ku dhaha ii keen suyiri soo qaban waa kow waxay ahayd samirka oo wixii qurmoonaayo foosha xumaayo qaraaraayo meesha tixsiga ku degayay samirka ahayd samirku aad buu u qaraari yahay markaad samaynaysid aad buu u fulxun yahay markaad samaynaysid waa markii lagu dhaho qofkanba aabbaha dilay samir ma awoodid qofkanbaa sidaan sameeyey samir u samir ilahay qur-aankiisa markastu ugu sheegay ina allaha maca saabiriin buu yiri soo ma samirka sadaqadaad baxsanaysa samir bay u baahan tahay waa inaad ku samirtaa inaad kun bixin kartid laba kun bixin kartid cunuga yarka wax siin kartid lakin taa fiirisanaa dhahdid muxuu la tuugsanaya shanaaba wax siiye midkii labaadoo la yidhi xabaal waxaa ahayd cadaaladda yacni cadaaladda ahayd qof haddaad ka gashid cuqubo ma xabaali karti cuqubadaas si kasta taad u duugtid tii soo baxda waay xaq baa feero ka dilaacay dhaheen midii saddexaad oo fakatana adduunya ahayd adduunyada saa u ceyrsanayso ceyrsanaysad qabrigaaga markay imaato adaa qabriga ku dhacay daayad oo kaaga booda barteeda kasii qaadaysa safarkeedii haa forowankiisii sarnaani maansada kaleeto waxaa la yidhaahdaa hala wada maqle hal abuur usheeg baa la yidhahdaa hal abuurka yaa fariinta usoo dhiibay waxaa usoo dhiibay maskiin aan awoodin inuu nala hadlo aan awoodin inuu tv hor imaado aan awoodin inuu dad lacag haysta ama maalqabayna intuu hor imaado uu dhaho adeer macaan sidaan iyo sidaan iyo sidaan baa haysatee waxbarasho iga bixi dhar iigad guri aan degtay hoy isii qofaan awoodin baa wuxuu usoo dhiibtay hal abuurka suugaanta tabiya idinkana ina soo hor istaaga markii lan dhahayo abwaanku waa afka ummadda soomaali waa afka ummadda sidaan bay matalaysaa wuxuu yidhi hal abuur u sheeg hala wada maqle hal abuur u sheeg inaan hooyo qabin hanad aabbahay hoobiyaa ku dhacay heekeliya adeer hala wada maqle hal abuur u sheeg xabxabkiyo hartada hodheelada qubeen baan halabsadaa ku bashaa hamuun hala wada maqle hal abuur u sheeg hal kun baan barya yani waa shilin soomaali hal kun kun dollar maah waa hal kun oo shilin soomaaliya hala wada maqle hal abuur u sheeg hal kun baan baryaa hiilis baan rabaa how are you ma baran hikaadana ma qoro hala wada maqle hal abuur u sheeg aan xidhiyo huudhay ma qabo hal maraan wataa ilaa sanado hore hala wada maqle hala wada maqle hal abuur u sheeg hamigaan lahaa hoos buu u dhacay hakrashaan arkaa iyo inaan ahay habow hala wada maqle hal abuur u sheeg markii ay hoydaan hoy dugsoon galaan hamadiyo qabow hal aqaan u ahay marti ay heleen qofka maskiinka ah gurigaaga gadaashiisa dhibaatada ku haysatoon awoodin guri uu galo oo meeshaas bahalku ku cunayo tuugadu ku dilayso ku furanayso gabdho baa ku jiro gabdhaha ku kufsanayso maskiimadaas dayacan haddaad labaatankaaga dollar ama soddonkaaga dollar ama boqolkaaga dollar ee wax u tarayso maxaa inaad haysatid oo jeebka ku haysatid kugu kalifaya maxay tahay baahidaad u qabtid boqol dollar ama laba boqol oo dollar ama shan boqol oo dollar maanta kanadaa joogtaa waad shaqaysataa caafimaad haysataa waxaad haysataa cimri ilaahay wuu ku siiyeed ku shaqaysatid caafimaadna wuu ku siiyey waxna wuu ku baray xoog iyo lixaadna wuu ku siiyey fursadaad ka faa'idaysatidna waad haysataa maxay tahay baahida kuu keenaysa inaad ka baqiishid qofkaas haddaad boqol dollar keli waxaad uga baqiilaysid ma garanayo waxaad hoosta u gashanaysidna ma garanayo waayo maryahan aa wadano waana awoodnaa haddii la dhaho laba boqol baa ku qoran bareeskaas go-annaan ku gadano waa maryo
marka een waxa naga codsanaya hada inagu dheereeyo ka raali noqdo een halkaas baa uga baxaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma sha Allah tabarakallah talent walaa sha ya bismillah ma sha Allah okay wa hagaag alpha trust maxay qabataa hada la soo socon wax qabadka alpha trust from 2014 sanad kala badal kun iyo afar toban magabalo kala duwan bay aadaan magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya from waqooyiga ilaa iyo south we aadaan aniga runtii waxa soo arkay marka aaday april xafladda oo 5th annual alpha trust xafladda ee magaalada london ka dhacday lagama hadli karo yani inta dad ka soo qayb gashay bismillaah ma sha Allah xafladdi ugu quruxda badneed ee Soomaaliyeed aaday bii ahad waxa arkay dadka sida u ka suuq aan qabanayaan sida isu taageerayaan sida isu jecel yihiin oo walaaltinimada sax ka tahay afkiliye ka ahan anoo ku dheeraan waxa rabaa in aan xaqaan ugu yeero maadaama rabtaan aragtaan wax qabadkii iyo ajendaha sanadkan oo lagu caawinayo fadlan codkiina oo lagu caawinayo una xariiso naafada inay tahay dadka baahida gaar ka leh waxa rabaan u yeero walaalkay maxamed saciid oo presentation ka xaga ka qabanayo hal wax kaliya aniga codsanaya please codkiina attention kiina siya marmar hatta telefoonada markii kor loo haayo ma aragta wax duubaysid ama snapchat haa ama facebook message ka my get lost xogaa marka focus kiina siya si ina marka jeebkiina gacanta gelinaysan adoo kalsooni qabo meesha shilinkaaga aadiyo inuu dad masakiin aadiyo waa mahadsantiin maxamed saciid kusoo dhawaa Bismillaah mudanayaali marwooyin waxaan inii hayna Soomaalidu waxa la yiraahdaa waa itus oo itabsi Soomaalidu waxa la yiraahdaa waa itus oo itabsi waxaan jecelnahay in barnaamijkeena caawa waxaan inii hayna muqaal yar oo kooban oo ku saabsan wax qabadka ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust gabdhaheena soo dhawaadaan u leenahay iyo weelasha taagan fadla fariista restaurantii socod maxaa kala raacay qaybtan waa qaybta ugu muhiimsan barnaamijkeena caawa oo aad kaga mahadcelinayno sida qiimaha iyo sharafta aad noogu timaadeen aan jecelnahay hadii aad bidmo inaad fahamtiin ulajeedada aan barnaamijka qaybtan u sameeynay qaasatan safarkeena ku nimid waddankan Canada qaasahan magaalada Toronto waxa marka codsanayna fadlan inaan nasiisiin muddo 20 daqiiqo ka yar waa ilaa 15 daqiiqo 15 ka daqiiqo hadii aad wax badan ba ku fahmi doontiin oo ku saabsan waxa shalay la qabtay waxa maanta la qabanayo iyo waxa bari la qaban doona hadii aad bidmo marka inta qofka duuna la fahmo wax badan ayaa suurtagalaya Cali Bakri aadan ugu baahnaan doona inuu caawiyo presentation ka oo bo hadaan noo dami kartay nalka fadlan nalkaana hadaan dami karno fadlan si qofka gadaal fadhiyo u arko fadlan soo fariistay idinku raali nalkan handa loo damiyo iyo mid kaan ba hadina loo dami kara fadlan hay wa bilaabena waa si fiican isku maqalna soo ma 10 kan daqiiqo hadii aad beedno hadii qofku fahmo intaan iyo muqaalka alpha trust qofku ma sharaxayo marka waa ururka samafalka Soomaaliyeed ee alpha trust halka dhigiisu yahay waa adeegaha bulshada ama serving the community ama the people bogaxiga hadaan u gudbo aan buubsiinaya si qof walba u fahmo hadii aad socod ka yareysiin ama aan mustiin wixii waan buubsi karaa marka taasna igula shaqeeyay fadlan bogaxiga next page su'aasha ugu horeysa qofku isweydiinay waxay tahay waa maxay ururka alpha trust ururka alpha trust waa saddexda qaybood qof walba access ayuu yeelan doonaa inuu helo ama uu arko waxaa la aasaasay sanadkii 2014kii muddo imika laga joogay 5 sano waxa lagu aasaasay magaalada London waxa aasaasay dad Soomaaliyeed oo idinkoo kala ururku wuxuu ku saleysan yahay in la caawiyo dad kale oo Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan gobolada Soomaaliyeed geeska iyo bariga Afrika marka nooma kala socono cida iyo siyaasada iyo calanka qofku wato waxaana lagu aasaasay halku dhigiisu yahay in anaga go'an tahay in lagu caawiyo dadka dhibaateysan iyadoo aan loo eegaynin ama aan loo eexanin dad gaar ah hadii uu gudbo guxiga labada qodob ee aasaaskan ku aasaasna waxay qodobka koowaad in aan la dalban wax lacag ah
oo aan laga dalbanin hay'adaha qaramada midoobay ama hay'adaha deeqaha bixiya sababtoo ah hadii aad lacag ka dalbatid waxa noqonaysaa inaad ku shaqeysid shuruucdooda qodobka labaad waxaan go'aansanay in admin fee waxa loo yaqaan ama lacagta laga jaro qofka markuu lacag soo aruuriyo in aanan la saqardan hadii $100 qofku u dhiibo waa in $100 siday tahay oo qofkii loogu talagalay u gaaro hadii safarada ay timaado iyo haddii timaado qof walba oo anaga naga mid ah waa inuu qofku isagu iska dhiibaa marnaba lama ogola in lacagtaas ay ka timaado dadka masaakiinta waxa loo aruuriyay waana labada qodob ee aas-aaska u ahaa dhisitaanka maxaan qabanaa waxaanu qabanaa shan waxyaabood waxaanu ka soo gaabinay W waxa uu taaganta water oo ayraahda biyaha qaasatan barnaamijyada qodista ceelasha biyaha H waxa uu taaganta health barnaamijka caafimaadka E-da hore waxa uu taaganta education barnaamijka waxbarashada R-ta waxa uu taaganta rebuilding communities dib u dhiska ama rebuilding ama recreating jobs inaan dib u abuuris ama shaqo abuuris u sameyno dadka dhibaataysan ee dalkii iyo qaybta shanaad oo emergencies oo ah gurmadka degdega ama dadka dhibaataysan in loo gurmado marka waa WHERE shanta mashruuc aynu sameyno waa ceelashii biyaha waa caafimaadkii waa ceelashada caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo dib u abuuristii iyo gurmadka degdega oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka sida dabaylaha wabiyada fatahaadaha wabiyada dabka iyo wixii lamid ah ururku wuxuu leeyahay saddex hogaan hogaanka sare oo ah guddoomiyaha isla markaana iminka uu noo yahay walaalkeen daahir cali kulmiye waxaa ku xiga guddiga dhexe oo saldhigiisu yahay magaalada london waxaa ku xiga guddiga safiirada ama wakiilada ururka alpha trust oo waddanka canada uu ka mid yahay 15 dal oo iminkaynu ku guulaysanay inaynu ka dhisno kooxo kala gedisan oo u adeega bulshada sidee dhaqaalaha lagu aruuriyaa su-aasha qof walbu isweydiin karo waxaynu ku aruurinaa dhaqaalaha shan qayb qaybta koowaad waan caawa codsanayno qof waliba oo naga mid ah dal iyo dibad meeshuu joogo ee doonaya inuu naga mid noqdo fadlan obama iyo asxaabta gadaal raan lahaada qof walba oo doonaya inuu naga mid noqdo caawa wuxuu dhiibayaa sanadkii wax loo yaqaana annual membership oo ah $100 oo qura boqolka dollar ee dollarka maraykanka ah wuxuu noqonayaa $8 laga yaabee ista restaurant haddaad timaadid $10 $15 ku cashaysaa bishii dhan ah waxaa laga rabaa marka $8 ama $9 lacag ah which macnaheedu ay tahay sanadkii $100 ayuu qofku dhiibayaa hadduu doonayo inuu member naga noqdo caawana aanu jecelnahay qof walba halkan fadhiya $100 ee sanadkii membershipka haddaad awoodid fadlan dhiib aad baan u jeclaan lahayn sababtaa dad bay caawinaysaa qofkii $100 caawa dhiiba wuxuu sidoo kale gadan karaa funaanadaha t-shirtska oo $100 ah oo dadku badankood ay qaarkood gateen intii awoodan ay gadan karaan qaybta labaad oo business sponsoriska xagga ganacsiga qaybta ganacsiga waxaa ka mid ah ilaaha kheyra siiyo walaalaha qiimaha badan ee ista restaurant iyo ganacsato kale oo badan oon sponsor gareeya oo barnaamijyada aynu qabanayno caawa halkan lacag baa lagu kirayaa nalagama qaadin cunnada nalagama qaadin shaqaalaha nalagama qaadin tiiba waxaa naloogu sii daray in naloo xiro meesha saddex bilood ka hor bookingkii naloo sameeyey marka taa waxay caddaynaysaa gobonimo dheeri waxaa ku xiga community conferences sida xafladaha caawa oo kalaa raalloho mahad carabo xafladaha caawa oo kalaa dhaqaalaha laga aruuriyo ayaan wax badan ku qabanaa dhaqaalahaas wax badan baynu ku qabanaa waxaa ku xiga donation through boxes sida boxiga aad ka arki kartiin sanaadiiqda la dhigo goobaha ganacsiga ee qadaadiicda yar lagu rido every penny counts countgaas iyo penniga yarka lagu shubo lacag badan bay noqotaa bishii ama sanadkii qaybta ugu dambaysa waa electronic online oo ah gabadhaadan garanayno australia joogta ama canada ama usa ama uk anywhere joogaan inay online gofundme page markii la sadgareeyo ama online facebook account la sadgareeyo adoon garanaynin inay online donation sameyso sida tusaale ahaan abaaraha markay dhaceen aad si aad bay taa noo caawisa shantaa qaybood middii aad doonaysa ayaa ka qayb qaadan kartaa caawa waxaynu xoogga saareynay qofkii awooda inuu $100 ee sanadkiiya ee membershipka inuu fadlan dhiibo sababtoo ah waxaad xaq u helaysaa lacagtaada meesha ku baxdo sanad waliba inaad ogaatid text message baa kuu soo dhacaya magaalada lacagta loo diray goobta loo diray waxa lagu qabtay text messageyada sida shirkadihiina T-Mobile ama saha ahaata shirkadaha taleefanada messageyada in kaga soo dhaca ayaa inii soo dhici doona waa qofkii dhiiba $100 ee membershipka next waxaanu sameynay jadwal sanadlaha gabdhaha hore fadhiya raallahaada fadlan raallahow
رال هذا هدول شيء كذا ودك تينكوا رالي وحنا سمعناي وحلو يقانه جدول كسنة لها جدول كسنة لها وحكوش قيا لبيه طبعاً كبلاد سنة كي وحنا سفرنا طبعاً بلا كمدة لببل ما سفرنا طبعاً كبلا ينو سفرنا وحك وحنا سفرنا لببل وبش جنوري ما هذا عرب ورال هذا رالي سلام تضابط طبعاً كبلاد سنة كي سنة كلا سفره لبا أيان لا سفرين لبا دا أنا لا حاجة قصص سيرة على بكرة لبا دا أنا لا سفرين وبش جنوري أي سنة كوجه رئيس أوقف ولبا أو نجم إذا أوديبا بقولك دولار أي سنة لها إذن كجنوري ما جوكتين جولاي جوكتين ووقت جالس كتير ما دين هدي هذا ودي بقولك هس عاو هذا نجعلان لهن every January UK وتمضدن واحد ديمان بش جنوري هداد إيمك اللي بتد وحكو حكو حسابنا January 2020 to January 2021 so one year ayu qofka haysta membership hadii uu ka dhaco membershipka xaq uma leed message lagu soo diro because lacagtaadi ma qasab ma ina lacag ku bixina message lagu soo diro bisha february waxaanu tagnaa wadanka belgium bisha march waxaanu tagnaa wadanka denmark bisha april waxaanu joognaa wadanka uk oo xafladda sanadlaha ay ka dhacdo may ma safarno waa bisha barakeysan ramadaanka laakiin barnaamijyo ramadaan kala xiriira ayaanu ka sameynaa gudaha dalka switzerland waa bisha lixaad ee sanadka bisha june and July wa Canada oo ah bisha isku timaadeen arumahad cilmiye fursadaan urur ka taday oo runta hadaan in sheegno hotelka aan seexanayna caawa meesha aan joogno wax lacag nooga ma bixin waxa bixiyay sida ay u amaanayeen walaalahan Easter restaurant in hall intaas oo kuna lagu kireeyo iyo cunadiisa ay nasiyaan ayay walaalaha ururka today waxay garteen in bisha July ee sanad waliba hotelkan iyo meeshan u saaxanayno laba toddobaad ay naga diideen ayagu dhiibeen marka sacab kale mudan yihiin waxa ku soo haray bisha August ee bisha soo socota waxaanu tagayna Northern Ireland oo ka mid ah UK waxa ku xiga September waxaanu tagayna Turkey insha Allah October waa Sweden November waa the Netherlands December waa United Arab Emirates December waa qabow Europe sida doqtihiin soo labo qaaradood ayaanu tagnaa sanadkan Asia ayaanu tagnaa UAE United Arab Emirates Dubai sanadkii xiga December waxaanu tagnaa hadii aad beedmo magaalada Nairobi wadanka Kenya ilaahay wana hariiste walaalkeen mahad oo ku geeriyooda qaraxa ka dhacay Kismaayo ayaa ahaa dadkii qaban qaabinayay marka aad baa noo taabanaysa marka next year hopefully November December 2020 waxaanu jecelnahay in memorialka ama saxus ama aan jecelnahay inuu nala joogo inaan gaarinaba inaguba Allah og laakiin in uu ahaa dadkii qaban qaabinayay next qofka caaw halka fadhiya maxaan uga baahanahay waxaan uga baahanahay saddex arrin presentation ka iyo muqaalada iyo waxa marka laga soo tago waxaan kaaga baahanahay saddex arrin oo muhiim ah koow waxaan kaaga baahanahay boqolka dollar ee sanad laha ee la bixiyo bilasha January inaad fadlan dhiibtid waa hadii aad awoodid hadii aadan awoodin boqolka oo lixdan awoodid soo dhaweynayna hadaadan awoodin lixdan oo aad awoodid sodon waa soo dhaweynayna hadaadan gabi ahaan aadan awoodin oo hal dollar dhiibtid waan soo dhaweynayna sadaqadu qasab maaha laakiin waxaan u aragnaa boqolka dollar badankeen inay awoodaan taasoo imaanaysa sideed iyo jarjar oo dollar bishii oo dhan marka boqol dollar sanadkii fadlan hadaa awoodid dhiib waa arrinta koowaad ee aan kaaga baahanahay qodobka labaad waxaan kaaga baahanahay bisha July xafladda aynu ku qabanayna wadankaaga inaad xoog iyo xoolaba na garab istaagtid sida ay sameeyeen ururka today sida ay sameeyeen ururka walaalaha Easter iyo weliba sanadkan aan iloobi karin walaalaha Banana Restaurant oo iyagana na garab istaagay marka hadii bisha July aan ku niman maaha inaan Maxamed Saciid iyo Daahir lacag siinaysna maaha inaan aniga isiinaysa shaatigan xiranayo ama Daahir ama sa gabdhaha iyo wiilasha kale nala shaqeeya laakiin muhiimadu waxa weeyaan inaad dhaqaale ku dhiibtid dadka dhibaateysan ee gudaha dalka jooga marka bisha July waa qodobka labaad aan kaga baahanahay qodobka saddexaad ee ugu dambeeya aan kaga baahanahay wuxuu yahay awoodda dunida maanta waxay isku tagtay warbaahinta especially qof aniga oo kala warbaahinta ka shaqeeya si fiican baa u fahmi kara awoodda ay leedahay warbaahinta warbaahintu waa laba qayb mid waa traditional warbaahinta waxa la yiraahdaa telefishinka iyo raadiyaha iyo print magazine iyo newspaper waa warbaahintii la garanayay warbaahinta cusub ee dunida maanta waa digital media digital media uu ka awood badan yahay
traditional media inta aqool kan fadhiisa qof tv ku xiran ama radio barnaamij ku xiran aad ba u yartaa laakiin qof digital media ku xiran oo facebook leh oo twitter account leh oo snapchat leh oo instagram leh oo any other social media network leh way badan tahay sida daraadeed fadlan baahi wax qabadka wanaagsan haddii qof caawa ay tamayo uu facebook soo galo 180 waa share gareynaa haddii qof qabaail ama gobol gooniya ku had gudbaya 180 waa isku gudbinaa ama whatsapp balaayo kugu shaqeysanaysa laakiin markii wax wanaag la qabto oo lacagtii aad ugu dhiibto alpha trust ay wax ku qabato oo qof dhibaateysan indhaha loogu fiiqo ood aragtid waa fiirinaysa oo ka gudbaysa marka qaybta saddexaad waa waajibna wada saaran fadlan baahi wanaaga iyo howlaha aan qabanno si taas ay u saamayso dad kale oo lacaga ku dhiibi lahaa weyna dhacday ciddii doonaysa inay nala xiriirto maadaama digital media uu awoodda maanta dunida aynu ku noolnahay oo ugu horreeya madaxweynihii dunida maanta ugu awoodda badnaa Donald Trump uu ku maamulayo waxaanu codsanaynaa haddaad leedahay twitter twitter account waa kaasa haddaad leedahay facebook facebook geena waa kaa haddaad isticmaashid hashtag waa hashtag sanadkan waa where ama projectyada aanu sameyno haddii aad tahay qof instagram leh haddaad tahay qof leh email website ama youtube channel intaba waanu leenahay si qof walba meeshuu joogo ama websiteka ama boga uu asagu isticmaalo uu iskaga dhex arko howlihii aynu qabanaynay dhammaan intaas waxay yihiin saddexda qodob ee ugu aasaasiga haddaba intaan waan hadlay soomaalidu waxay tiraahdaa itus hoy taabsi maqal iyo muuqaal iyadoo ah oo 10 daqiiqo ayaan idin raacsiinaynaa waxaan codsanaynaa waa qaybta ugu muhiimsan barnaamijka qofku markuu fahmo ururku wuxuu yahay haddana arka maqal iyo muuqaal wixii la qabtay isbeddel weyn baa qofka ku dhacay maskaxdiisa marka waxaan ka codsanaynaa 10 daqiiqo ee muuqaalku socdo inaad fadhiisid inaadan dhaqaaqin inaad taleefanka damisid sababta muuqaalka inta damiyo kuma oran karo cabdi fariiso ama xaawo fariiso waa ceeb marka waxaan codsanaynaa 10 daqiiqo in fadlan inaad istaagin 10 daqiiqo marka ka hor waxaan jecelnahay 5 ilaa listi yar aan wadanno inaan u mahad celinno ilaa diintu waa tan faraysa haddaadan mahad celin oo walaalaha ku garab istaagaad u mahad celin oo sababta alpha trust maanta ay u noqotay ururada ugu ballaaran ama dadku ugu ballaaran la ay u noqoto wax weeyaan dad idinkoo kala waxaan jecelnaa marka dadkan u mahad celinayno ka hor muuqaalkaas inaad fadlan nala dhageysataan sidaan hore u sheegay waxaa ka mid ah ururka today oo si gaar ah aan xiriir fiican ula leenahay na taabanaya oo u mahad celinayno waxaa ka mid ah maqaayadda Easter Restaurant waxaa ka mid ah maqaayadda Banaadir waxaa ka mid ah ganacsiga ama ganacsiga walaasheen boqorada oo run ahaantii dhaqaalana nagu caawisay waxaa ka mid ah dhanka warbaahinta horumarka TV waxaa ka mid ah oo si gaar ah jecel inaan ugu hakado horumarka TV iyo Bakir Media dadku waa nooga duwan yihiin qaasatan sida ay noo garab istaagaan si lacag la'aana waqtigoodan ay noo geliyaan qalabkeenu isticmaalayna caawa projectorka ka soo bilow ilaa computerka ha ahaado waxaan na siiyey walaalkeen Cali Bakri oon jecelayna u saabisiin walaalaha horumarka TV sanad walba iyaguna na garab taagan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan idinkaga mahadcelinaynaa waxaa inoo soo haray walaalaha VOA Soomaaliya walaalkeen Bashka ama Bashir oo ka yimid waddanka Belgium iyo bahda kale qaasatan xagga media u qaabilsan ururka today oo xaflad walbaan leenahay soo bandhiga waan jeclaa fursadaan inooga faa'iideysano walaalkeen Mr. Maxamed Ganay waxaa fadhiya dad aad u qiimo badan oo bahda isboortiga ku jira halkan lagu soo koobi karin qiimahooda uu ka mid yahay macalin la wada jecel yahay macalin qariidi aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad noo timid waxaa ag fadhiya Cabdi Yuusuf oo isaguna taariikh weyn ku leh isboortiga dhexdiisa aad iyo aad baad u mahadsantahay waxaa kale oo caawa naga maqan oo wili aan na soo gaarin sidaan filayo Mukhtar Cuti oo isna inoo soo socda sidaan filayo iyo dad kale oo qiimo leh aan dib ugu soo laaban doono fanaaniin aad u fara badan oo iyagana dib ugu soo laaban doona caawa fadhiya magacyadooda halkan lagu soo koobi karin waan kala qaadi doona martida caawa nala joogta waxay ka kala yimaadeen wadamada Canada Mareykanka UK Belgium Sweden Norway Germany Netherlands Denmark iyo Somalia so waxaan fursadan sidoo kale ugu mahadcelinayaa xagga promotionka dad aad noo caawiyay
walaal in badan la waday kor iyo hoos noo qaaday acta xaji aad iyo aad baad u mahadsantahay boqolkiiba boqol waxaan u mahadcelinaynaa J Arsenal Mr. Garre Nawal ayaan macalinaya asxaabteeda Najma Mr. Bojo caawa asna filayay inuu naga maqan yahay fanaaniinta dib baan u dhiganayaa marka fadlan 10 daqiiqo hal mar ma wada mahadceli karno 10 daqiiqo fadlan nala daawada muuqaalkaas socodka yareeya hawshu ha socoto kadibna dib baan isugu soo laaban doonaa 10 daqiiqo fadlan yar la dhaqaaqin idinkoo raaliya mas-uuliyiinta ururka Al-Fatrast Organization oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho waxaana ay sheegeen in muddooyinka soo aadan ay Muqdisho ka bilaabi doonaan mashaariic badan oo lagu caawinayo dadka dhibaataysan gaar ahaan barakacayaasha agoonta iyo ciyaalka darbijiifta ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho Daahir Cali Kulmi oo ah gudoomiyaha ururkan ayaa sheegay in haatan la joogo waqtiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jira dalka dibaddiisa ay caawin lahaayeen dadka danyarta ah ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya waxaan rabnaa inaan isbitaalada tagno wixii awoodeena aan ka gacan geysano waddanka wuxuu nagu leeyahay canshuur waan qasab waddanka inaan maakina u celinno waxa aan ku soo baranay waddankan maanta maamadkii ugu horreysa imaan doono mar dhowaan waxaan arkaa mid inaan shaqeeyo dadka dhibaataysan isbitaalada aan ku lankan ay mas-uuliyiinta ururka Al-Fatrast kula qaateen xarunta madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa guddiga taakureynta abaaraha Soomaaliland ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Xaaji Cali Cadami naxariistooriyaasha lagu waayey in dhalinyarada laga helaa waaiiaduukoodhan dowladu walbana gaalay laada asr walbana rag baa karinaya hadaaa dhibaatooyin bila baan soo maray marka waxaa ka fiican dadka freshka ahi shalabana waxu dhowa way gaari doonaan laakiin in janal surtuna la furo inaan la kala xidhnaanin in sidaa gurmudku xaggana ka yimaado xaggana ka yimaado markay dhibaato ilaabay naguma keene markay timaadbana inaysan ku doodaa waxaan ku soo jeedinaynaa inay dadku ku daydaan nimada dhalinyarada ah ee aan hay-ada gaalaha ku xubnayn mfan aanay hay-adu siinay laakiin iyagu dhexdooda isku tashaday in ay dadkoodu wax gaarsiiyaan ilaahay idankii boqoldaro ku noqoto qofku wixii uu ku darsado tabaracaadka ayuu ku leeyay masaajid xasanaadka ugu darsanaya waa tallaabo weyn jidka adiyo soo marteen waqtiga aad soo lumiseen shaqooyinkiina ka timaadeen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa xukun ahaan iyo shacab ahaanba mudaanisimaka waxaan rabnaa inaan dhulkii hooyo ka howlgalno dadkii dhibaatada ku dhacday xanuunkiina faysal aan ka aragnay yaan u soo gurmanay in aan dadkii wax la qabanno dadkii xoolaanta ku dhacdayna xoolo u geyno duxal cadadheere waxay qiyaastii 35 kilomitr dhanka barya kaga beegan tahay magaalo madaxda Puntland ee Garowe deegaan ahaan waa meel ku wanaagsan xool dhaqashada waxaana deegan qoysas gaaraya ilaa 200 oo qoys oo xool dhaqata dadka deegaanka waxaa saameyn xoog leh ku yeelatay abaarihii kala duwanaa ee soo maray dalka baahida ugu xoogga weyneed ee soo wajahday dadka deegaankan waxaa ka mid ahaa helista biyo macaan oo nadiif ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalka ee Al-Fatrast oo dhowaan safar ku yimid magaalada Garowe ayaa u kurgalay xaaladda deegaanka cadadheero waxaana maamulka deegaankaasi isku raacay in baahida ugu badan waqtigan ay tahay helista biyo nadiif ah intaasi kadib mas-uuliyiinta Al-Fatrast waxay aqbaleen codsiga uga yimid dadka deegaanka cadadheero waxayna aqbaleen qodista iyo dhismaha ceelka Kabaweyn oo muddo laga joogo 15 sano ka hor dumay ceelkaasi oo ahaa kan ugu tayada wanaagsan sida ay noo sheegeen dadka deegaankaasi nabadanba kacabe aada baa muhiim ugu yahay xoolaha Kabaweyn Kabaweyn baa la yahay magaciisa waxaa la yidhaha Kabaweyn hadda Al-Fatrast baa aada ba u mahadsantahay haddaas waxbaan baa noo qabatay dhismayaashan iyo qaabkan hadda u samaysan yahay qaab fudud baa hadda looga cabbi karaa laakiin awal wuxuu ahaa qaab dhib badan ciid baa ku rognayd waxaa weeye aad baa uga dhib badnaa laakiin hadda waa fudud yahay heshiis sida xoogaa hadda uga cabbi karaan ama waxa loo isticmaali karo Raxmuud Bashiir Cabdullaahi waxay ka mid tahay dadka barakacayaasha ah ee kasoo barakacay dhulka gosha ee ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab Raxmuud waxay haysataa 2 caruur ah waxayna 3 beri ay u soo lugoonaysay Raxmo iyo caruurteeda deegaankan hadda ay ku nool yihiin cabsi aad u weyn ayay Raxmo iyo inta la socota ay qabeen xilligii ay u soo socdeen deegaanadan hadda ay ku nool yihiin waxayna ka baqeen diyaaradaha hay-adda sare wax ka duqaya
إن أي وحي الله سوى دارسية عدد المقدرين حدهم كالديارة حاسية أي وحد قيام وحي الله سوى تبقلال ويسكو إن قدرن أيسكو ملك سوى بركعان باهرة بانك أنتلا إيدد كان حلستا وحارو ردر الحوي لآن حدهم إيا مالنبا ما حلستان وحق أقول رحضة إيا بحانتا كالدلان وحين جو يا دلعا دلبلو هي أدى ما أنت قالت تفترستا يا وحين رسو بوقت يا دلعا دلبلو وحين لو كانن أنا ومال بمان عند الجوملو وقريه يسلم أي تنبيا الله كانن ما شاء الله أدى هم هسينين ولا لهن وهم العلم هنا الله وقاء بركع لبلو الحمد لله رب العالمين ما أنت وحين لو إمادن ألف تراس أي نو إمادن وحين لو كانن وحوائي بعياء يتنبين وبتقانا الحمد لله أنا ومال عدل بلان كنا دركي سنة ينفرنا بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو أحد الدنيا بركة عب لأن جرد حفظ ترج قولوا تمالي ما توحن من هذا الليمة أنا جو ما رب ذاك سوى بركة علي وأما فرت ذي بيش كسوى تمي داقة أيوك ينن معناها هويدة وقريال تقار أيوك ينن ذاك نقب أحنا وزي عترنا وما تزي عترين ما أنتم هنا رجعنا يا ولد يا رب أنا عندي سكسة بيو أبوش نرابيه أيكم ما ينكم حجرا وعلا أقرح ياك يا رب أنا يس يا تمايا لسي الحمد لله أدب ما أنت أن أم العلم هنا هي ده غير المسؤولين تهاي دار فترة أس أي جالسية عندك كرير جورا جا كنا قنا ده كان ده هو اسمه ده جبل كعود رياك كوب نايدا فريد عبيرة أفرتون قوس أيو فلاني ورب قايمتا بعها الروب كأو وقت حاضر كان لجوجرو حل ذي الروبات كجوجا وعنا دوينا كل دكان ديجانا داسي أيشيوس كمية وصلوا ويان ديق من أيشيو غارسينا مسؤولين تعال دال فترة سومالي يهود بيسبا حول جور مدى أو شو ديجانا دا سومالي لان يا نما كذا يلا إب إبري بدي إبرا لا قضية دخول شيء دخول ما هسي ما لنا هدي إنما لا إبرا لا قضية إله نادي الحمد لله رب العالمين بقولك يا بقولك ما سنتي ولا ليان قالوا إن هذا ما دين محايدة بيريون قوانك وغير كنون ومدين إنو كان بيريون روك من قواننا وغير كنون وداي إنيقا نوانا قولا يأيمك شنديد دهورة فالحمد لله دي إلا إنيقا تسايسي ملاحا نوسو تبالي وحي أهيري كريا ونو أول علينينا روكي قوغا بلامو محان سكتور دقنوان لأيم تخير الله سي روح السلامة ومضى مسلمين تا ذاتك إسلام روكي قد يوسو قرمتي إنو كان تبعها قريها لصاريو إنو مضى نوك هاني بعها قريها لصاريو روبك نقا عرينا يا أبنا نقوم هاد محمد يغضني كاكوبان راشين يوبيو أيا هيا دار فترستي كاقايبي سيد ديغانا خوص تقدو ود قبليب كي قلمدو غارحان ديغانا حوشي ما بمغالبو عبابا وحاكنا يكجرتو أبار باسان أو سامي سيدات كي الدنيا دا هيا دار فترستي وفدي يبي يهي مغالا لندن كان حولغ شكودها بالكا أيا كنتن قوسو كنور ديغان كدلوا إي دول كالقديد قابيسي راشن السبوشرة بره بريس يسريد يدونا دينا عقلتون بيدو بياك قابيسي ديغان حوشي ما بمغالبو عبابا داغدا يرتا وحيدي سوق غارسي قد قابرة وحينا كسعطة هاي أدى ألف ترستي كسعطة وفدقودي هاي لندن وحي أي أودين وضد صومالية وحي أي أودين وحي أقيبين أيام ومدى صوماليات وحان ألف ترستي دالي رضا صوصة دغايستي وحان أشيغية إن وحي أي صوصة دغايستين وها كنتم قويس يتبن بويدود أو بيا إن سيدا يا هايين لو بحيي هيدا ألف ترستي أو ديغا ندورا وكتر سنقودها ذلك كقاي بيساي قرقاح لوغو تلقل إن وحاو يددك أي ساميين أباره أي مسؤوليين تيروح أي شاكين يسيو لدهان قرقاح كا يدو أي جران أباره بحسن أو كل افتايقو دهان ذلك صوماليا إسلامار كان السيد حدبيع سقال مليان أو صوماليا أي قرقا أساريين معلول أي هيئد أذيق بلشادة أي ألف ترستا وحي قرقاح اسو جراب بيه إرهاشين قارسي سيطولين كيالا قبل كباي يدو أي جددات هاي إنيها كيسو بركا عددك تولين كا gargaar ka maanta la gaarsiiyay tuulooyinka abaarta daran ay ka jirtay ee haraadka iyo gaajada ba'an ayaa isugu jiray 10 booyadood oo biyo ah iyo raashin ka oo ay ka faa'iideysteen ku dhawaad 1000 qoys oo ku nool tuulooyinka Misgaale, Madon, Wirwir, Boolabor, Amaanlay iyo tuulooyin kale dadka ayaa soo xoomay markii ay arkeen booyadaha biyaha wada ee maraya wadada markii ay booyadaha ku leexdeen goobta loo waday waxay ku soo dhaweeyeen farxad waxaana dadka biyaha ka faa'iideystay iyo raashinka baa ahaayeen
كوو لا دحسن وقتiga baahida ay u qabeen ee alfa taras ugu soo aadisay ilaahay maanta in garansiye in aan soo gaarno deegaanadan oo ay ka mid yihiin deegaanada sida aadka ah ay u asiibtay abaaraha ku dhuftay koonfur galbeed Soomaaliya waxaan halkan rabnaa inaan uga mahadcelino walaalaha sida muslimiinta ah ee sida hiilka iyo hooda leh u soo gaaray dadkooda Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadan u gartay inay maanta gacantooda soo gaarto gaar ahaan jumhuuriyaddan adeega bulshada deeqdan oo ka kooban biyo raashinka noocyadiisa kala duwan iyo dawo ayaa laga qaybiyey deegaanada hoostaga degmada Laascanood ee xarunta gobolka Soor waxaana ka faa'iideystay in ka badan 150 qoys oo ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee abaaruhu saameeyeen waxaa deeqdooda bixinaysay ururka Alpha Trust wakiilka ahaa Najib Cabdiwale Cabdixiis waxaana qaybinta deeqdan kala qayb qaatay guddida kulmadka abaaraha ee gobolka Soor waxaa xusid mudan in geestooda ururka Alpha Trust uu deegaanada uu deeqdan ka bixinayay gaarsiiyey dhakhaatiir kuwaas oo adeegyo caafimaad u fidinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen xilli xaaladda caafimaad ee deegaanadaas laga soo deerinayay Haaji Kawre oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha gobolka Soor ayaa ka mahadnaqay deeqdan Alpha Trust ay soo gaarsiisay dadka tirsan ee abaaruhu saameeyeen ururka la yiraahdo Alpha Trust oo ugu talagalay dadka tabaaleysan ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee saameeyeen halkaas oo ay ku soo wareejiyeen guddida abaaraha gobolka Soor iyagoo iyaguna sii gaarsiinaya iyagoo hay'adii ururka wada socday sii gaarsiinayaan meelaha ay ugu talagaleen way ku mahadsan yihiin waxa kale oo garab socda tiim dhakhaatiir ah oo shalayna kormeer ku soo sameeyey goobaha hadeer ay u baxayaan biyahaiyo raashinku maantana u wada wixii ay u soo qorsheeyeen u gaarsiinaya oo u gelinaya waa urur u bahoobay in ay dadka dhibaataysan dhibaatada la qaybsadaan oo duruufta adeega dalka jirta ay dareemaan iyo dalka aan joogin haddana bal dadkoodii gudaha ku sugnaa ay dhibaatada adeega dalka jirta ay la dareemaan taasina waxay muujinaysaa isku damqashada iyo diirnaxa ku jira iyo deeqaha ay bixiyeen tan oo kaliya maaha laakiin deegaankan gobolka Soor waa deeqdii ugu horreysay ee haddaan nahay ururka Alpha Trust aan u nimaadno inaanu ka bixino intaan gobolka joogno waxaan tagi doonaa ugu yaraan shan deegaan oo kale oo deegaankani uu lambar lix ku noqon doono deegaanada kale shanta aan tagi doonaa iyagana sidoo kale in gacantaydu gaadho caafimaad iyo biyo iyo dawada waan rajaynaynaa iyo cuntada geestooda qaar ka mid ah dadka kaamadana gaadhay ee ku dhaqan deegaanada gob dheero ceelceex dhagax iskurow iyo gubadle ayaa ka mahadnaqay raashinkan la soo gaarsiiyey kaas oo ka koobnaa bariis bur sonkor timir saliid biyo iyo adeegyo caafimaad oo ay fulinayeen dhakhaatiir ururkaasi ugu talagalay inay adeegyo caafimaad ka fuliyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen kuwaas oo ka socday isbitaalka manhal ee magaalada Laascanood wiilashayada dhallinyarada iyada kuwa loo keenay dhakhtarka kuwa biyaha loo keenay kuwa beedka la soo gaarsiiyey dharaarta maanta ah ilaa iyo saaka intii weebareeyey nala joogay iyagana ilaahay ku guuleeyo garabkooda way ducaynaynaa dhallinyaradii daawada ii keentay ayaan i mahadcelinaya ha daawo raashin biyo waa naloo keenay way u mahadcelinaynaa Alpha Trust oo ka mid ah ururada u gargaara dadka jiraysan ayaa haatan ku hawlan sidii uu kaalmooyin kala duwan u gaarsiin lahaa dadka ay saameysay abaartu ee ku dhan gobolka Soor deegaanadiisa kala duwan dad dadka ugu badan oo soo riitay cudurka shuban biyoodka ee ku nool duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku jira isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waxaana dhawaantii geega universal warbixin uu ka diyaariyay Toroosa Nuul Maxamuud Maxamed ee baaq ugu dirtay ummadda Soomaaliyeed ee soo caawiyaan dadka dhibaataysan ee ku jira isbitaalkaasi waxaa baaqaasi ka soo jawaabay hay'adda Alpha Trust oo ugu deeqday dadka qaba cudurka shuban biyoodka daawo lagu talagalay in lagu sameeyo bixiyo Cabdullaahi Axmed Nuur oo ka mid ah shaqaalaha tiigeeyay Universal ayay ugu soo wakiisheen waxaana uu ku wareejiyay Tutoore Sadiin Maxamuud Maxamed oo ah madaxa caafimaadka caruurta isbitaalka Banaadir waxaan joognaa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho anigoo ah wakiilka hay'adda Alpha Trust waxaan maanta ku wareejin doonaa Tutoore Sadiin Maxamuud madaxa qaybta caruurta ee isbitaalka Banaadir daawo loogu talagalay cudurka shuban biyoodka oo isbitaalkan bukaanada ugu badan ee jiifa hadda ay la ildaran yihiin Alpha Trust oo ka soo jawaabay baaqi oo arkay wixii uu awooday ka dhiibo haddii qof walba wuxuu awooday uu ka dhiibo baahida noo taal waa buuxsami lahayd marka aad ayaan ugu mahadcelinaa gaar ahaan maanta wax naloo keenay oo arrin garragteedka oo aan aad dhibaato ugu qabno waan ognahay inay isbitaalka ilaa iyo 70
قف قشوان قبا مركز فلسو قلينا حدنا عن لو هيني وحكو فلان يا دايرا بدا البابا كوادا دانتا هاي دايرا ليو دا عدنو بوشاقي دالكونا واكي ندو قيسا سيهانتيا دادا هل يشو دانتي ما أسيق عليك سبحان مدين مرين ساكا وحا فقارا هوري ايربوت كعيقال انترناشنال ايربوت سوكو سوكو بحاية بقلال كميدة ددوينها كودة غن مقالة دهار جيسو سوكو چرا ارده ده چامع ده ارده ده اسكولة ده باه ده اسبورتيگا ارده ده لیره ده كوية ددوينه كرواه وتربدن او صفف دادر و گلسی ده او سو بوین لحاین وفتی بلانو و هدامین ایو گدومی احاید ده گرگار که عالمی گای الف تراس داهر عالی کرمیه عنا يدنا قيب لحالك قاتة تأكلين تشعب كريه سومالي لان يكون دغن قدهان بسومالي لان يدنا وحيابها يدنا قوحة سستعي قيب كتعايد أبا ريحو قناس ندي لبدا كوريا لحي تمام هكو بفتي سومالي لان وايو قرم الحو قين كجيستين او دينا عقاقار كان هاي دوين فردق يدو يهي لندن الفا تراس وعن مركي يقول ريسي اي سنهاين اني سومالي لان وحكاقة بطوة عبارها labada kulan la xidhay tobankii iyo 17kii si ragii ugu horeeyay sheegeen ay wax ka qabteen maanta la diyaaray dadkii abaaruhu saameeyeen inay mar kale ka qabato ee runtii soo dhaweynta halkan aan maanta u taaganahay waxa ka marqaati ka casa waxay hore dalkan iyo dadkan u galiyeen ee uga qabteen dhankii soo hayso kun halkaas aad la mahadnaq ka soo jeediyay gudoomiyaha guud ee hay'adda Alpha Trust Daahir Cali kulmiye ugu mahadnaqay xukuumadda Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland sida ay isugu kala hadhin soo dhaweynta ballaaran ay ku maamusiyaan een maanta aniga ku hadlay ururka een Alpha Trust ee dhamaan shaqaalahooda een sharaf ay ino tahay in wufdisan oo ballaaran ay ugu soo dhaweeyaan een Soomaaliland een magaalada Hargeysa ciyaar international airport waxaan leena aad iyo aad iyo maasantihiin aad baan ugu faraxsanahay ilaa maanta aan ku soo sagaan halkan kaga soo qayb galay soo dhaweynta een hay'adda samafalka Alpha Trust iyo wulibana gudoomiyaha aan jecelahay inuu yahay soo dhawaan ku leena dalkaaga insha Allah waxaan jeenaa sida wax ugu qabato dalkaaga markoobaad iyo mar labaad mar saddexaad ba kale wadalkaaga ku soo dhawaan ku leenahay waxa ku sugay masaakiintii aad caawin jirteen qaybta lixaad kale ka qaadateen dhaxamihii jiray maxay toolay sida fiican uga qayb qaadateen inaad maxay toolay caawisaan markaa waxaan dhaleenay soo dhawaada inta ay ku sugayeen gudaha Soomaaliland wafdigan ka socda hay'adda Alpha Trust ayaa waxa ay gaari doonaan deegaanada Soomaaliland iyo uu ku geli doonaa xaaladda ay ku sugayeen dadka danyarta ah ku dhaqan Soomaaliland ila ku barakeeyo fadlan fariiso adoo raali ah fadlan fariista mudanyaali mar weyn idinkoo raali ah waxaan idinkaga mahadcelinaynaa dulqaadka qiimaha iyo weliba dulqaadka aad muujiseen intii uu socday muuqaalkaas waxaa laga yaabaa daqiiqado ka hor inaad waxba ka ogeen ama aad fikir ka haysanin ama shaqada ururku qabtaad waxba ka ogeen marka caawa waxaan codsanaynaa haddaad muuqaalka daawanayso waxaa arkaysa qaybta shishe magaalooyin kala gedisan gobollo kala duwan oo dhulkii hooyaa haddii aad tahay siyaasi aaminsan inuu gooni fikirkiisa u qaato haddii aad tahay qof doonaya inuu calan gooniya qaato innaga ma nihin siyaasiyiin waxaynu nahay samafal ama samafalayaal bilaa xuduuda marka 14 magaalo oo sanadkan noo qorsheysan waxaa ka mid ah magaalooyinka jigjiga ilaa Johar magaalada Garissa ilaa Garoowe Bari ilaa Banaadir gobolka iyo degmada iyo tuulada ka timid waxaanu ku tageynaa oo kaliya markeena ognahay inay jirto baahi loo qabo arrimo la xiriira samafalka cid waliba oo caawa halkan fadhisa ilaa 18 ama 16 magaalo oo magacyadooda ayaad arkayseen inteen ugu badan magaalooyinkaas aan ka dhigay
هذا كي من مجال داس مجال كلا كتمت مجال واحد لقى فلية نقاطير تعافيمات مجال واحد لقى فلية أرمه لحير القدس مجال واحد لقى فلية أرمه لحير شقوا بورستا مجال واحد لقى فلية أرمه لحير وحبر شذا مركا مشروعي ذوي كلا قد سينهين لكن دتك وادت كني مجال هذا جوكت واحد أيق مهم سن هوي هذا يويلك يا أبها الصوماليات كود باتسن مجال داس مركا فضلا واحد حسوستين taa waxay kaaga jawaabaysaa inaan xuduud la'aan nahay inaga laftirkeena isku qasan nahay gobol kale laga dhisan baynu ka nimid waanu ku faraxsanahay waa diversity inuu maddu isku qasan tahay gobol kale laga dhisan ay ka yimaadaan fikrada kala duwan miiska la keeno aragtiyo kala duwan la wadaago iyadoo aan siyaasad ku jirin asxaabta taagan waxaan raali gelinaynaa fadlan idinku raali ya noo dulqaato wax yar noo haray waxaan u mahadcelinaynaa marka dhamaan inta barnaamijka caawina gal qayb qaadatay shakhsiyaad kala niloobay laakiin waxa ino soo socda qodobadii gudoomiyaha gudoomiyuhu wuxuu naga nooga duwan yahay dadkan daawanayna uu hor istaagay dadkii indhihiisu ku arkay marka anagu waanu ka sheekeynayna laakiin isagu indhihiisu ku arkay uu hor istaagay uu la kulmay waxay tabanayaan buu dhageystay marka qodobadiisu way ka muhiimsan tahay qodobadaheena iyo hadalkeena caawa dhiirigelinta marka asagana fadlan qodobadiisa hal sugo waxaan jecelahay inaan laba ilaa saddex qof u mahadcelino sidaan hor u sheegay fanaaniinta dib baan u dhigtay waxaan caawa xusayaa fanaaniinta reer Toronto iyo fanaaniinta kale ee ka yimid wadamada kale ee caawa halkan fadhiya qof waliba markeenu u tagnay aynu ka codsanay barnaamijka wax su'aalana ma weydiin iska dhaaf inay lacagna weydiiyaan marka si gaar ah ayay noo taabanaysaa uguna mahadcelinaynaa Cabdullaahi Boqol aad iyo aad baad u mahadsan tahay fanaankeena Abdullahi Goof aad iyo aad u mahadsan tahay Jaceylo aad iyo aad u mahadsan tahay fanaaniinta saf baan ka wadayaa hadii aan magac ka tago dib baan ugu soo laaban doonaa ma iloobeyno qof walba na qiimeeyo waynu qiimeyn doonaa hadii beedno waxa kale oo jooga Salal saf baa ii qoran halkan Abdirashid Salal aad iyo aad u mahadsan yahay waxa kale oo jooga caawa naga maqan in aad u jecelan isagana laakiin hadii yimaadaan magciisa sheegi doonaa waan u mahadcelinaynaa abaal weyn aan u heyna sanadkii hore isna barnaamijka naga qayb qaatay waxa kale oo jooga barnaamijka ay raad magacyo kale aan jecelayna dulmaro Faisal Yare ayaa jooga Ciise Maxamed isaguna cameraman ayaa jooga Barqadle Maxamed Carto isaguna musician ayaa jooga Cabdi Fitaax Aadan ayaa isaguna jooga dhamaantood baahda warbaahinta qaasatan iyaguna waan u mahadcelinaynaa maadaama ay gudbinayaan Bakr Media si gaar ah ugu mahadcelinaynaa Hormarka TV VOA Somalia VOA Somali iyo waliba Television Universal marka dhamaantood ay gunaan mahadsan yihiin waxaan dib ugu soo laabanayaa ururka Today waan ogahay qodobadina caaw halkan ku lahaayeen ururka Today waxay naga caawiyeen dhinaca tigidhada sidaan hor u sheegnay waynu ku faareen ma aha inaad qarisid qofku wuxuu ku qabto waa loo mahadceliyaa marka tigidhadii bay qaateen deegaankii bay qaateen oo meelaha caawaynu jiifnay ayaga dhiibay ilaa qeyrasiyo waqtigoodii bay qaateen promotionkii iyo dadaalkii bay nala sameeyeen on top of that waxay doonayaan in sanadaha soo socda sidaan isii ka weyn oo u sii ballaarato marka reer Toronto aad iyo aad baan aan filayaa inaan u dareemi kartiin ururka Today waliba 29 sano anagu 5 sano wadna 29 sano waliba sanadkan uu ahayd sanad si qaas 101 dhalinyaradeena Soomaaliyeed ku dhintay dalkan Canada oo ay xusayeen oo habeenka finalkan uu ka qayb gali doono oo si gaar ah noo taabanaysa marka ururka Today waan ku celcelinaynaa wad mahadsantiin waxa gadaal fadhiya milkiilaha iyo madaxda iyo qoyska Banaadi Restaurant waa dad aad u qiimo badan qofka qiimihiisana lama qariyo oo lagu faana anaga waa ku faanayna cod dheerna ugu sheegayna ilaa ay nasaareen aniga daahir waliba daahir aad buu halkan ugu soo noqday Muuse Tagina Fila ani sanadkaygii labaad ahayd ilaa CN Tower aan ka soo qadinno mahadsantiin waxaan u mahadcelinayaa qaybta ugu dambeysa ciyaaryahanada qaar baa fadhiya waliba dad magac leh oo ka mid yahay Biole ilaa la daboona taageeray aad iyo aad buu mahadsan yahay lajan hore waxaa kaloo fadhiya Seif saaxiibkii reer London isagana oo ilaa London nagala yimid walaalaha Washington DC aad baad u mahadsantiin si gaar ahna loogu sheegay waad mahadsantihiin qaybta ugu dambeysa waxaan u mahadcelinaynaa waan jecelahay si gaar ahna ugu sacbisiin iyagana maqaayadan Easter Restaurant waxayna siiyeen unlimited access xafladda kaliya maaha ilaa waxay noo diideen inaan meel kale ka quraacno ama ka qadiino marka aniga iyo daahir safarkan wax naga baxa iska yar markii
markii jiifkaaga la qaato oo qadadaadii la qaato aniga guddoomiyaha waa isfiirina waxa ayra shoobinka oo aan celinayno inaan badinno. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qofka walaalka ah haddaadan mahadsanid ku oranin waa doqonnimo, waa dadleba xumo, waa damiir xumo. Marka waynu ku celcelinaynaa reer Toronto, soo dhaweynta caan baa ku tihiin. Haddana dadkii ugu qiimaha badnaa ina matalaya ayaana soo dhaweeyey. Landa markay noogu yimaadaan waynu dadaalnaa, ma gaari karno, laakiin intaynu dadaali karno waynu dadaalinaa, waynu sii xoojinaynaa haddii ay beedin. Waxaan ugu dambeyn marka uga baxayaa mahadcelinta marka laga tago oo caawa si gaara ii taabanaya oo dadka badanaa aysan dareemin. Caawa waxaa halkan fadhiya dadaan isla soo kornay ilaa dalkii ani warta ahay, warta nabadda hadda warta. Marka magacayga yaa la sheegin baa nalaga codsaday, maadaama codsigaas uu jiray si gaara ii taabanaysa dad in badan isugu kaay dambeysay ku dhawaad dhowr iyo labaatan sano marka iraada saas nooma weyni, laakiin in muddo ayaa isugu kaay dambeysay 18 sano 19 sano ka hor baa iigu dambeysay. Walaal aad u qiimo badan isla soo korno halkan fadhiya caawa magaciisa uu diiday inaan sheego markaan arkay aad ba ii taabato, iga qarinaya inuu imaanayo. Marka waxaa iigu dambeysay 19 sano ka hor. aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Codsigaagu waa aqbala magacaaga inaana sheegin, laakiin waxaan runaanta kuu sheegaa inay aad ii taabatay isagoo ka yimid magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Marka 4 saac ayaan filayaa diyaaraddu inay tahay inuu soo safro naga qariyo halkaa yimaado si gaara noo taabanaysaa. Qaasatan aniga aad iyo aad baa u mahadsantay, waan idsoogtaa qofkaa tahay. Marka waxaan dib ugu celinayaa shukri, laba qof baa noo hartay, kadibna waynu tubanaynaa fanaaniintii baa jooga. caawa iyo lugaha reer Toronto fanaaniinta qiimaha badanna way noo raaxayn doonaan haddii ay biidmo. Marka waxaan jecelahay walaashii shukri gujirina dib ugu celiyo, guddoomiyaha khudbadiisu waa muhiim, kadibna masraxa. Marka shukri, thank you shukri. Waxay idhi matashay London markay timid reer Toronto, markaa loo sacbiyo dartiin bay usoo safartay. Thank you, waa mahadsantihiin. Runtii shaqadii qabtaan ururka Alpha Trust ma aha shaqo sahlan. waxaa dhiirgeliyay markaa arkay shaqadii qabtaan inaa u safro xagga aado, weliba waxaa sii arkay qabadkoodii iyo London markii yihiin waxyaalaha badan ay qabteen. Marka inaa waqtigeen u hurno, inaa jeebkeena lacag uga soo bixino, sadaqadu lacag ma kanaaqusto, taas waa wax la ogeeya. iyo Maxamed Saciid, man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah, qofkii u mahad celin bani aadanka ilaahayna uma mahad celiyo. marka idinkana waxaa tihiin dad aad iyo aad qaali noogu ah, marti xagga noogu ah, soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. mudane iyo marwooyin, horta caawa maasha allah tabaaraka allah quruxda inaga muuqato lagama hadli karo, bismillaahi maasha allah, khaasatan gabdhaha. raggana maasha allah waxay u egyihiin inay kubada cagta ka soo baxeen oo wax yar laakiin way soo labisteen. ya waa hagaag ma soo koobi karo inta qofa meesha ka caawa kasoo qayb gashay. waxaa rabaa inaa raali geliyo khaasatan fanaaniinta badanaa badankooda ma aqaan hadaa magacyada xagga ka sheegin, laakiin way mahadsan yihiin ayagoo kooban, iyo bahda saxaafadda Maxamed Cabdi oo Horn Cable TV oo nala joogo. waa hagaag siduu walaalkay Maxamed u sheegay waxa way u naxariiso naafada, the theme of Alpha Trust sanadkan. marka dadka baahida gaarka leh waddanka markaa joogna oo hormaray xuquuq bay leeyihiin, yaa meelo ay ka galaan xataa albaabada ma aragtay, albaabada it has to have accessibility. makhaayadaha qaarkood haddii accessibility lahayn boycott baa lagu sameeyaa. marka waa waxyaalo badan uu kasoo qaaday waddanka. anoo ku dheeraan dabcan qofka ugu muhiimsan maanta oo ka hadli karo arrimaha waddanka haysto waxa weeyaan guddoomiyaha daahir. runtii hadda waxaa istaqaanaa since 2017 kow markuu ii yimaaday xaflad baa xaggaa lagu qabay, walaashay ifraax bay joogtaa u hiilay haweenka. xafladdaas baa isku baranay, wuu ii sheegay Alpha Trust iyo waxqabadkoodii waxa qabanayaan. waxaa ku yidhi I'm gonna do research, haa kugu soo celiyo. waxa weye waxyaalahaas ay wallaahi sameeyaan, yaa wuu ii sheegay, waa aaminay. yacni qofka muslimka inaa aamintid wuxuu ku hadlay is very important. markuu ii sheegay research aa sameeyey, markaa arkay Alpha Trust inay geeyaan magaalooyin kala duwan macuunaadka, inay waxtaraan dadka baahida gaarka leh, ama qof indhala ahaa ahaado ama qof iska miskiin oo waxba haysan, wixii igu noqotay I felt like it has to be some sort of responsibility inaa ka soo baxo taas. marka waxa ugu yaraa u qaban karo xoogaaga xataa waa sadaqo, ma ogtihiin?
العقد حتى دل الصدقة سكر وقت جاعة أو قيمة بدن الدنيا مرك وقت هنا قليه حوج يجي يمال كيجا شرف بإيتانجا إلى هنا هنا قابله صالح الأعمال سيدو كلي سيدو قص وقب قشين طبعا إذن كان شرف بإنتهاي ما دام وحنيهين وح عمل خير يا داهر على كل مية وحول بلعب شغل 2014 please كسردوا ميكروفونك ما أباهنا يعني إنا introduction داهر أصمعي بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو روحاني السلامي سلامتي سلامك مدن عيال مروين وحن ربا إنا إن لو داقو ما دام أنا هاي قدومية أورك ألف ترسك نباتوين كي روكي هو يكجرو يو حياباتك إنهيق عن قصوارك مركو روحان ربا نان كهر مري إنا إلا وين لي راجعون تتقالي أيان نقوضة دينتي ما أنت تحسي أيان جوغني خوضنا عليا يوذيكي إذا إذا بضانا ومقعقول بلشي ذا especially شخص قاس نو حال فترة استعدادنا هاي ما هاد نور ما تقدر تقول توه هو هاي شخص تاجري أورك حال فترة است ما هاد أفرس نايس قرنيني وح أقولنيس مجرين وحنس كبرني سوشيال ميديا ها أفرت عصام ما هاد وشخص جي وبدنا العجها حال فترة است كوبهينا يا سوون يا قونين ينصر راديه سعره تيسي أولاد تيسي لا يحافظه وحن يقولون بسنس معنا بعنا هاي وحن ربع ألف ترس إنها ممبر كان نقضوا عقا أوبضان نعان ديبا ما هادو حن بلن كل هين إنها كولو نكية برغرام وين وكسام ايو وحيقا بلن قال العقون تنكون قاريس إنو دونيت قريو لكن ما هاد إله با أفصده ولا الله مسهو كوبي كارو ما هادو عاصوص تعمركو إلا سوى الله وحن جوغو سوى مالان وحويدا أفريكان جوغا إيه مسهو شيء دي تيلسكيسة بيزا يان كان نقضي بيزا يان كان نقضي إلا ودانية والعقبان ربا كوصو الدرية إلا سوى حرير شخصي نوع عاس أيان أخ وفي إيسو الدرية مكي وهو الرئيس أبتدين الكواد لابكونا الدور إمان أقول ما هات أنا كي تيم كان عالفة ترس ما هات ونغتا كي تبضنا صوماليا ولا شينا لين سيدوك على وين نغتا كتاي إذن فرانس أهين عالفة ترس تاقير أهين أهين وين إرقل انجرتاي أديا دين وحرين جرني سوشال ميديا لبدو دبو أفرصان إيشان صنعين قرناي لكن ما دعين إنا لايف كو كولن هذا ما لكول من ما هن لما كول إلا هيا أفصده لكن وحي قد ذالي تطيب عتيسان داد بلشة كفر فرعون ربان لوكي هوين وحقبتان إسبشي لما هذا وقاله لبن مليون العقاريس كود دواد أيو لوكي هوي جي مركة دباتي كجرت داد بسنسا يوكاروري وسكود دي دادين وعاوينو شخصي قاس إلا يقبر جيسو عبوجي نحن صلى بنيا برنامج كمانتا وحنا رصد هذا غينا وجبها ولنمبر وان ولنمبر تو ولنمبر تري ودريمينا وقت يقول ليد واي وصوت جب جبينينا مرة بقولنا إذا شيء هو وحنا جالنا لما دام تيم كده قدومية إذا شيء قدون وحجر ألف ترس واحد كورس يوتيوب ك واتكب جني ألف ترس وحي قابطه إياه وحاء عنا هاي عنا جا لعكت على بولك دور مش أيكو بحدا وحامر غاتك أه مسوكو بكرنا waxa ku jira boqolaal iyo xogaa video youtube ka ma hayna ani idin khutbay ka waxaan rabaa inaan in la wadaago dhibaato dhulka wayaga jirto afa tarasa maqlaas asay waxa loo asay dhibaato dhulka wayaga jirto habeen habeen ka mid ah 2014 ki ayaan waxaan la kulmay shaqaane oo kasoo baxay gurigeyga jooga tv gi no face ka daawaday xilliga abaaraha ay jirtay ee madaxweynaha turkiga wadankii u tagay waxaan la kulmay oo aad iyo aad emotional aan la noqday oo cashadaan la cunay waayay apa Soomaaliya todobaatan jir ah socon waaye gaar gacanka lagu riday gaariga bacaad ku maray waaye waxa alf tarasi u dhaliyay aan ula tagay dadkii aan shakhsiyaadka qiimaha leh oo xubnaha ka ah 10 qafood aan ku bilaawnay maxamed saciid uu ka yahay xabsilaan uu yahay waxaan ku bilaawnay shan rag iyo shan dumar ah waa la tustay maadaama dhibaato ay ka jirto kii hooyo london waxaan deganahay 30 sano إد أم غن ما عاد كان يشاط قرحة ولا قف يعني هاي هلين قصر عشان كي يجمد دكان ضد إلهي أهل غير على إيه صوت دري ولا في ديستي برنامج قصر صاين قصاص نما تشان سنة يجرس هلا بهاي ما تشان ما تشان ما دام وجرس هذي شخصي كأباهنا أو تقدر دراهم صومرني وعديك هاي ده شرف تالي أباها شرف تالي ضد كأنك أباهنا وعديك دي بدي أقول لا بدي
قبل عاد قلنا خنا حلك بحلوق شو بيع بيو يكعبين دب الله فير قبل عادي عدش فير هوي عبد عتاه أو تمير على هذا هاي فير قبل بعد بيو لو شو بسيط حوله بيو كعبيس هذه قدر الله نغف فير صار دمر كده كتير sometimes وحافي عن إن أوجات إن رشوا حياته الدنيا غير كلا بدن قبل قل خنا لا كل ما المعروف يذكران سؤال كعاد قل خنا لكن بعد بيو لو شو ولا في الساعة مرة بيموشن لاين ذكرني له لكن it was very sad والله العظيم هديان صار مالنا هاي it was very sad مش هادون تكسر جيد أنا وحنا شخصي غورتك شخصي والبو كان عريان كه كان يندولها إن ده هنوفي قينه مش هادون تكسر جيد ما لو بنتك سير تانو سو دوية لكن وحنا نقولنا emotional أنا بقولينا إيمانا هذا هذا كعيس مركع أرتي عنجرو إن دولار بقول دولار وحنا يرين في غستيس how you feel بقول دولار سرکار عرب نه اینو صفیق نه کل بخود داره لوفیقای اینو گاز مان تو قرآن و آخرینه یه ادیگ اجر کی سکله ات کل قبض نه اسمالا که one things are اکسون نه عاو هالک و عفري داد آدو قیمه بالا آنگی ایتیم که نه اینو کوچولی میت ایدی کار نصیب لو ولله سیتک آنگا سود آنگا سود دانه ور آنگا نوی مال سیتک آنگا سود دانه لندن سامیه برنامه کار دان تان شرفي نوتا ولس بانك خادن ما هذا وعمق عصر أريوجيني أنا كشقة عن قبروين أيام نوقة بطل this the reason I own نقطة ده member Alpha Trust ما تقولين تقف كاس إن أنا ورجع ما تقولنا جوه سيا حكي وح عندري مي قف كاس نيل ونا جيس يوا ودا ماركين ودا غناي ولا لي لو حاو بعنا مرة بينا وركي ده كده رأي وحاو بعنا ده member نجاة سنة كي بقول دولار ديبا وحجلان لهاي وحاو ولا هرت رالي هذا waa baahana soddon fanaanad ayaan wada alfa trust tiye soddon gas fanaanadood waxa u baahana in tiina holka fadhido soddon qof kamid ah $100 inay nasiiso halka fanaanada aan u siixino member alfa trust tiye no sameeso taas waa lambar oo waa u wacaya gabdhaha gabar kani je already way qaadatay laakiin waxa uga soddon kaas waxa u baahana min maxamed waa siixina fanaanad raali ah hawdi oo ha maxamed siixay ha ها أنا ويدانو بشيء أوكي إن وحنا ربنا مكين لو ذاك ده سريج نقول أفلام ده حسي حيمة وحنا سمينا أننا أمباسادورز قال الله سي تيم كم وحيس سمين أمباسادورز everywhere أنتقنا أنتقنا بلجيم كا هولندا وأنتقنا سويدن ملا بدنا أنتقنا ما كم حرام إن سو جابي مرة ويت ملا أنتقنا إيش أقول صدم كفوت بقول دولار هلكن كده يبته مجا عارف ترستا نقطة ممبريني كتاحي ضد بدن أي أو داي ويدي لكن وعند الدبا يا لورد يا محمد سويستاك محمد وشخصي كل يا كان محمد هلك سويستاك ونيك نوفليو أمباستور خف والبا ربع عارف ترستين وحوديبو ملكي لها محمد وانين الشخصي أدون أكسن ملكي لها وانين تاجر عارف ترستا حوليس وحكس تقيس وان جلنا لها محمد إلو يمادو قف كمان برنامجنا قناة بقولك دولار ونقولي بده كرا محمد آدم نقولي بكرا وما سنين محمد هالكش في نيسو وحاو باهانا هاي صدن كي قبضات أمر رك إيه دمر سوق جران محمد يا صيح دون فنان لها صدن قفورة وباهانا عاو هالكنا نكسوك أوكي يا نوبل أو مرك برنامجك أوه أوكي سو استاذ وحن جلالة هاي مرك محمد حق في نيسو تايم كان نغير وقت جوا قبل قبل مع سنين قطب بدل مرة من هذه الخطبة ألف ترس وحكة دعوة كرتان يوتيوبك ليدا نهاي وما سنتين بليز ضد شغالة وكحنا وقت جينا قالها هبي ونكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع سنين وهاي هاي وحب الله بنا يا حق فنانيتا أف بالله يرنو أنو يلا فنانين تو حنجعلها هنا روي يرنو جعلوا وجوجا قوف وجوجا عاولا ما كرارين فنانين تو نسل الوجوجا هداي وجوكتا Okay.
Podcast.